waxaa laga qaaday jadwalka kooxda qurbo joogta Sam United ay la ciyaari doonto kooxaha dalka kulamada saaxiibtinimo intii joogta caasimada. Maalintii shalay oo taariikhdu ku beegnay 18-ka bisha 2-aad sanadan ku gudajinay 18 ayay soo xagadhigteen caasimada magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Adencada International Airport, iyagoo si heer sare loo soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyay xidigan ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sports Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, maamulka gobolka Banaadir, iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Maan kooxdu ugu horreysay qurbo joog timaada caasimada magaalada Muqdisho hore waxaa u yimid kooxda jaaliyadda magaalada Melbourne ee dalka Australia oo timid 2 jeer iyo xidiga laga soo aruuriyay wadamada kale England, Norway, Mareykanka iyo Sweden. Kooxda Sam United kulankooda ugu horreeya waxay la qaadan doonaan naadiga Muqdisho United markay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha 2-aad sanadan ku gudajinay 18 oo ay ku beegan tahay maalinta Jimcaha nagu soo fooda leh. Kulankooda labaad waxay ciyaari doonaan 24-ka bishan oo ay ku beegan tahay maalinta Isniinta, waxayna la dheeri doonaan naadiga madbacadda qaranka. Maalin kadib waxay kulankooda saddexaad la baashaali doonaan naadiga LLBBJ, taa oo ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn horyaalka Somali Premier League. Kulankan ayaa dhici doona 26-ka bishan oo ay ku beegan tahay maalinta Arbacada. Safarka kulamada saaxiibtinimo kooxda Sam United waxaa soo afjari doonta kooxda Muqdisho City ex Bradley Sport Club taariikhda markay ku beegan tahay 28-ka bishan oo ay tahay maalin Jimcaha ayay la ciyaari doontaa naadigan, waana kulanka ugu dambeeya ay ciyaari doonto. Tani waxay ka dhigan tahay inay baaqi ku sii ahaan doonaan muddo dhan 12 maalmood caasimada magaalada Muqdisho kooxda Sam United, iyagoo kulamo saaxiibtin la qaadan doona kooxaha dalka. 30-ka bishan ayay ka ama bixi doonaan magaalada Muqdisho. Ifafaalo badan ayaa muuqanaya oo ku aadan horumarka ciyaaraha, waxaana sanadkan gudihiisa Soomaaliya yimid kooxo badan oo ka yimid dhanka iyo qurbaha, waxayna kulamo saaxiibtin la qaateen kooxaha dalka.